kusur dua tawar ketua ni mengalami sedemikian dia. Fulan hati anak berasa tak sesuai kerap sarkom beli kafir dua tawar kekut dan beliau wad dohur ni ma arba ah kau dapat hasasi ayat nasa sahaja fadlan nalejuk حق حساسية موقف كقرقر ورئي اللفتة قرن الشركة دو سمرهب يوركي ودن بيا يكسوب حيام ما آدي دون المقالة دو مقدشة مسوا أي أقن بيد دون سيدي هوري مدحوين الدنيا أحمد مدوري شركة دو سمرهب سدح أي سنو إيماني سيدو كلا مدحوين قرقر أو كلا حلونا يبايد دبا إيا مقالة دو مقدشة سلا مركاسنا لغو وضا إن ساعدها صو سعودا أما بسا عديه اللي صور دافع أو قاري مقالة دو بايد دبا أحمد عبد كاري قرقر مدحوينها قلمو دو قايا وحا مانتا لغو وضا إنو هو أما بحو مقالة دو بايد دبا إيا قبل كاسي باي بايد دبا وحا أو مانتا شير أو غفور ميا مدح دا دولة قبل يدي دا كوفور قلبيت هير شبالي قلمو دو كدب ماركي أو شركاسي سو قبن قاوي مدحوينها اللفتة قرين إيا كوفور قلبيت عبد العزيز حسن لفت جرين مدحوينها كوفر قلبت أيام مدحوين ياشا قلمود جيهل شبالة أحمد عبد كاري خورخور إيو محمد عبد واري أبو ييري إني إسوق جمادان شير أي تهي إني كغا أرين سادان حالة دادالك غار أهان سيدي لو دردر جلين لها خودو بدي كسو بحا شركي دوس مريب سدح إيو إني غو آن ميديسان كقاتان كقيب غالكا شركة مقالة المقدشة كفر ميا مدحوينها صوماليا محمد عبد الله فرماج أيا تلاذة دي مدح دولة قبل يديدا إيا كقيا إيا كمقان مقالة المقدشة وغو باقي إني كسو خيب غالان شير مالين تقميس تايو بري تاهي الدولة فدرالكا يد دولة قبل يديدا وغو فرميا في الله صوماليا ولو عسماد مدحوينها أي كهر رئيسي قبن قابة الشركة كفر ميا بايدابو مدحوين قورقور أي حالي حفيز كيس مدحوينها صوماليا كوار جيليي إنو أربعة دا السعدالي دونو مقالة بايدابو سي او ساحيبا دي اوغلا بيرو شركة او كوباقي مدحوين اللفتة غران اي كدعي بايدابو مدحوين قورقور أي سيدو كلافلة صوماليا او شيغي إن بايدابو كدب او اسو سفري دونو مقالة مقدشة حلي آن لأوغين مدد اي خادن دونتا شركة maan ta ka furmayo magaalada Baydhabo sidoo kale xafiiska madaxweynaha lafta gareen ayaa si weyn ugu diyaar garoobay soo dhaweynta safarkii ugu horeeyay ee madaxweynaha galmudug uu ku tagayo magaalada Baydhabo tan iyo markii uu xafiiska qabtay inkastoo madaxda dowlad goboleedyada ku shirsan magaalada Baydhabo ay xiriir dhow la leeyihiin filaa Soomaaliya ayaa waxaa haddana soo baxaya warar sheegaya inuu muhiim u yahay war murtiyeedka ay 20-ka bisha Agoost ku saxiixeen magaalada Dowsamareeb 3 biya kama dhibcaan ay tahay inaan wax laga bedelin taas oo ay meesha u joogaan Dani Axmed Madow magaalada Muqdisho in gabi ahaanba shirkii Dhuusamareeb 3 wax badan laga bedelo saddexda madaxweyne iminka Baydhabo ku shirsan ayaa laga yaabaa in waxyaabo badan ay kaga soo horjeestaan Dani Axmed Madow halkaasina khilaaf cusub u yimaada war murtiyeedka shirkii Dhuusamareeb 3 ayaa taageero ka helay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya iyona xilliga madaxdii Dhuusamareeb isugu tagay ku booriyay bisaylka ay muujiyeen halka ay qaswadayaal ugu yeereen madaxweyne Puntland iyo Jubaland oo iyaguna ka goos adeegay ka qaybgalka shirkaasi Saciid Cabdullaahi Dani iyo Axmed Madoobe ayaa la rumaysan yahay inay yihiin maskaxdii ka dambeysay inay madaxda dowlad goboleedada ee ka maqan shirka magaalada Muqdisho laga soo qaybgeliyo iyadoo lafta gareen waari iyo qorqor ixtiraam u hayaan madaxda Jubaland iyo Puntland ayaynan horay uga jawaabin baaqoodii ahaa inay ka soo qaybgalaan shirka ay la leeyihiin madaxweynaha qaranka waxaana taasi beddelkeeda door bideen in shir liddi ku ahay ay ku yeeshaan Baydhabo si kastaba ha ahaatee filaa Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta inaanu fashilmin shirka ay ku baaqday in maalinta Khamiista ah uu ka furmo caasimadda magaalada Muqdisho dhinaca kale Soomaaliland oo si rasmi ah xafiiskii ugu furtay Taiwan isla markaasina daaha laga rogay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ee Soomaaliland ayaa si rasmi ah xafiiska diblomaasiyadeed ugu furtay Taiwan kadib markii ay dhawaan labada dhinac yeesheen xiriir diblomaasiyadeed oo dhaliyay xiisad aad u culus xafiiska oo sida rasmi ah loo daafuray ayaa waxaa munaasabadaasi lagu furayay ka qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda Taiwan iyo wakiilka Soomaaliland ee jasiiradaasi Maxamed Haaji Cumar sidoo kale waxaa munaasabadda khadka internetka ugu qaybgalay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo khudbad ka jeediyey madasha isagoo Taiwan ugu mahadceliyay xiriirka cusub ay wada yeesheen labada dhinac horey Taiwan ayaa xafiis diblomaasiyadeed ugu furtay magaalada Hargeysa kadib markii ay wakiilo isdhaafsadeen labadaasi maamul xiriirka u bilowday Taiwan iyo Soomaaliland ayaa waxaa si weyn uga soo horyimid dowladda Shiinaha iyo dowladda Soomaaliya labaduba ka digeen xiriirkaasi isla markaasina aan la ogeyn iminka waxa ay ka samayn doonaan
xog xasaasi ah madaxweyne farmaajiya fahad yaasiin oo ka go'aan gaaray qorshe lagu soo xirayo madaxweyne axmed madobe isla markaasina gebi ahaanba qorshe kala degay. madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka fahad yaasiin xaaji daahir ayaa ka laabtay go'aan ay ku doonayeen in lagu soo xiro madaxweynaha jubbaland axmed madobe oo wadatashi arrimaha doorashooyinka ku saabsan u jooga magaalada muqdisho isla markaasina ay sahlanayn in si fudud lagu qabto. madaxweyne farmaajo oo aragtidani usoo jeediyey fahad yaasiin ayaa markii dambe laga gaaray go'aan kama dambeys ahi kadib markii laga baqay in qalqal amni uu galo dalka gebi ahaanba isla markaasina wadahadallada socdo ay fashilmaan. sidoo kale taliyaha nabad sugidda soomaaliya fahad yaasiin ayaa kula taliyay madaxweyne farmaajo wax kasta wadahadal lagu dhammaystiro isla markaasina soo togan lagu xaliyo khilaafka jubbaland iyo dowladda federaalk soomaaliya in muddo ay hareeyey. axmed madobe madaxweynaha jubbaland ayaa ciidamo aad u fara badan ku hubaysan hubka culculus iyo kuwa fudfud la yimid magaalada muqdisho waxayna si feejigan ula socdaan dhaqdhaqaaqa madaxweynaha axmed madobe iyagoo mararka qaar taagtaag geliya goobaha uu booqanayo axmed madobe isla markaasina wadooyinka qaarkood dhammaan xirtaba. madaxweynaha jubbaland axmed madobe ayaa deegaan u ah guri ku dhex yaallo madaxtooyada filla soomaaliya oo uu degan yahay madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo halkaasi oo si weyn loo ilaaliyo. natiijo xumo ka dhalatay doorashadii sanad ka hor ka dhacday magaalada Kismaayo ayaa sababtay inay dowladda federaalk cadaadis xooggan ay saarto madaxweynaha Jubbaland axmed madobe oo afduubtay doorashadaasi sida ay hadalku u dhigeen, waxaana magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbaland lagu soo rogay xayiraad dhanka duulimaadyada ah oo aad culus. shir Muqdisho oo ay garwadeen ka tahay beesha caalamka ayaa meel xasaasi ah maraya, wuxuuna weli ka furmi la'yahay shuruudo adag oo ay wataan axmed madobe iyo saciid cabdulaahi dani. si kastaba ha ahaatee, riyada ay ku riyoonayeen fahad yaasiin iyo farmaajo uma suuragelayso, isla markaasina haddii ay xoog muqooniyaan waxaa macquul ah gebi ahaanba dalka qof walba inuu qori qaato isla markaasina magaalada muqdisho lagu kala cararo. taas ayay ka cabsadeen waana gediyeen arrinta oo isla markaasina waxay iminka go'aansadeen in arrintani xal laga gaaro. dhinaca kale, qorshaha weyn ee ururka al-shabaab ay ka lahaayeen iskudaygii lagu qabsan lahaa magaalada Balcad maadaama saacado ay haysteen xaafado ka mid ah magaaladaasi. wasiirka amniga dowlad goboleedka Hir Shabeelle ayaa ka hadlay weerarkii ay waaberigii shalay dagaalyahanada al-shabaab ku qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. maxamed cabdiraxmaan khayre oo ah wasiirka amniga Hir Shabeelle oo la hadlayay laanta afka soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay in dagaalamayaasha weerarka soo qaaday aysan u suura gelin inay magaalada gudaha u galaan maadaama warar kale ay sheegayeen in xaafado ka mid ahi ee in muddo ay haysteen. wasiirka ayaa sheegay in hadafka al-shabaab uu ahaa inay qaraxyo ku xidhaan buundada magaalada Balcad balse aysan taasi u suuragelin. wuxuu sheegay in khasaaraha dhanka ciidamada dowladda uu yahay hal askari oo dhimasho ah iyo saddex kale oo dhaawac ahi. dhowr jeer oo hore ayay al-shabaab weerar ku soo qaadeen magaalada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. waxa uu yidhi, Balcad sidaa ogtahay waa istaraatiiji, waana magaalo xiriirisa Muqdisho iyo Shabeellada Dhexe, sidoo kalena Shabeellada Hoose xiriirisa. marka maadaama deegaankaasi uu yahay mid istaraatiiji ahi ayaa keenaysa inay ku soo laalaabtaan, ayuu yidhi wasiirka amniga Hir Shabeelle. dhinaca kale, war ka soo baxay al-shabaab waxaa lagu sheegay inay weerarkii halkaasi ka dhacay ay ku qaadeen Balcad ay ku dileen afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. dadka deegaanka ayaa sheegay in kooxihii dagaalka soo qaaday ay u suura gashay inay qabsadeen dhowr xaafadood oo magaalada ka tirsan, isla markaasina ay maxaabiis ka sii daayeen xabsiga ka hor inta aanay dib ugu laabanin. degmada Balcad oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga xigta magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa bilihii tagay bartilmaameed u ahayd kooxda al-shabaab oo ka fulisa weeraro kala duwan oo qaarkood ay yihiin qaar dhabagal ahi. maamulka degmada ayaa marar badan dowladda federaalka ka codsaday inay soo dirto ciidamo magaalada iyo gobolka ka xoreeya ururka al-shabaab balse cidna ma dhegaysan baaqooda. dhinaca kale, wasiir Godax Barre oo wax laga weydiiyey natiijadii muranka dhalisay guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini'aadinimada ee warfaafinta iyo dhaqanka golaha aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan xuguraysi ay la yeesheen siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Master Godax Barre. kulankani ayaa waxa uu ka dhacay xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. guddiga iyo siihayaha wasiirka ayaa waxa ay qaateen kulan saacado socday
kulanka markuu soo gabagaboobay waxaa saxaafadda la hadlay siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda federaalk soomaaliya waxa uu sheegay in guddiga uu warbixin guud ka siiyey waxbarashada wasaaradda waxbarashada natiijada imtixaankii dugsiyada sare ee dalka iyo arrimaha jaamacadaha soomaaliya guddoomiyaha guddiga horumarinta adeega bulshada arrimaha bini-aadinimada warfaafinta iyo dhaqanka dowladda federaalk soomaaliya axmed macalin cumar nadiir ayaa sheegay in siihayaha wasiirka waxbarashada uu warbixin guud ka siiyey waxbarashada dalka iyo halka ay marayso labadii maalmood ee lasoo dhaafay ayaa waxaa si aad ah loo hadalhayaa natiijadii imtixaanka dugsiyada sare ee dalka iyo kaalimaha ardayda galin islamarkaasina ardaydii dhacda halkaasi ayaa waxaa ugu badnaa ardayda magaalada muqdisho islamarkaasina aad ay dadka u niyad jabeen